Salaamu Allaahi Calaykum halkani waa Dunida TV qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Soomaaliya oo helaysa lacag ka badan 100 milyan xagee uga imaanaysa shidaal qoristi oo dalka ka bilaabatay shirkado la siiyay shidaal qoris iyo xoga dheeraad oo in kaga hayno dawladda Turkiga waxay shaacisay in Soomaaliya ay joogto xilligii ugu wanaagsanaa ee la taageeri lahaa dawladnimada dalka yaa u muhiimsan Soomaaliya xiriirka wadamada Masar iyo Itoobiya waxaynu eegi doonaa siday u arkaan aqoonyahanada iyo xeeldheerayaasha dhinaca sharciga qodobadaas iyo qodobo kale oo daasoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garoobay haddii ay tahay markii kugu horeysay soo booqato ha moogaana subscribe saarto YouTube kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran mahadsanayda aynu ka horeyno dawladda federaalka Soomaaliya ayaa helaysa lacag kor u dhaafaya 100 milyan sida la sheegay Bangiga Adduunka ayaa lacag malaayiin dollar ah u ansixiyay Soomaaliya taasoo loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha dalka si loo gaaro heerka dhameystirka barnaamijka deyn caafinta dalkeena lacagtan ayaa gaaraysa ilaa 100 milyan oo dollar waxa Soomaaliya u saxiixay maamulka sare ee Bangiga Adduunka si loogu taageero dawladda Soomaaliya ujeedka ayaa ah horumarinta dadaalada dawladda ee ku aadan daafuritaanka maaliyadda iyo kordhinta dakhliga sida lagu sheegay qoraalka soo baxay bangiga sidoo kale tawar saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in deeqdan lacageed la waafajin doono nidaamka kastamyada federaalka iyo hagaajinta maamulka maaliyadda ee dawladda Kristiyaan Isaafson oo ah maamulaha bangiga adduunka ee Soomaaliya oo ka hadlaysay taageerada dhaqaale ayaa sheegtay in sidoo kale loogu talagalay in wax looga qabto xaaladda abaaraha hawlgalkani waxa uu kordhin doonaa nidaamka maaliyadda dawladda iyadoo wax looga qabanayo xaaladda abaarta sidoo kale tana waxa uu dib u habeyn ku sameyn doonaa horumarinta sida deyn xafinta Soomaaliya ayay tiri maamulaha bangiga adduunka ee Soomaaliya warsaxaafadaadka sidoo kale ta waxa lagu sheegay in lacagtan ay qayb ka mid ah Soomaaliya looga taageeri doono la dagaalanka ayaxa oo wali fara badan ku haya meelaha qaarkood oo dalka ka mid ah si kastaba ha ahaatee duulaanka ayuxu uu Soomaaliya ku sameeyay waxaa qaab nololeedkooda la sheegay inay saameysay dad gaaraya 2.6 milyan oo qof oo ku nool 43 degmo oo ka tirsan Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin beeraha lafdhabarka u ah bulshada Soomaaliya dhaqaaleheeda 75% arintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dawladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guday jirto sidii loo hagaajin lahaa xiriirka caalamiga iyo dhaqaalaha waddanka Soomaaliya waxaa ka bilowday nidaamka shidaal qorista iyo qandaraasyada iyadoo xoga dheer laga helayo ila xogo gaalo waa inuu helay ayaa sheegaya in si tartiib tartiib loo bilaabayo qodista shidaalka Soomaaliya iyadoo shirkadaha qaarkood la siiyay qandaraas xilli qorana heshiis ay ku gaareen madax ka tirsan dawladdii horeeyte dawladdii hore ee farmaajo ayaa lagu eedeeyay in shirkad Mareykan la gashay heshiis shidaal qodista oo Soomaaliya kaas oo xilligaas uu saxiixay wasiirkii wasaaradda arrimaha macdanta Cabdirashiid oo uu sheegay in farmaajo arintaasi uu ku looga balse farmaajo ayaa markii dambe diiday hadalkaas ayaa waxaa shaaca ka qaaday wasiir Cabdirashiid Shiiqaalo oo ahaa wasiirka batroolka Soomaaliya waxaana shaqada laga joojiyay sanadkii bilowgiisa markii uu Roble xukuumadiisu ay u aqoonsatay heshiiskaasi inuu yahay mid aan waxba ka jirin haddaba waxaa soo baxaya in bilowday nidaamka qodista shidaalka iyadoo shirkada laga qaadayo canshuur lagu heshiiyay ee la doonayo inay shidaalka ku qorto injineer Cabdul Qadir Aadan oo agaasimaha wakaaladda batroolka Soomaaliya ayaa sheegay in faa'iido badan laga heli doono shidaal qodista la bilaabayo wuxuuna sheegay in shirkadaha la siiyay qandaraaskaasi heshiisii adag lala galay gohobyo ee galmudugga qoryooley oo koonfur galbeed iyo Jubaland deegaano ka tirsan ayaa laga helay ceelal shidaal ah marka la eego biriga iyadoo badana wali aan la sahmin sida ay sheegeen tilaabadan ayaan loo ogeyn sida ay dawladda federaalka Soomaaliya ula falgali doonto iyo in ay joojin doonto qorshahan oo loo arko in ay tahay mid la doonayo in dhaqaalaha dalka lagu bilaabo soo saaristiisa wararku waxay sheegayaan in dawladda Turkiga shirkada laga leeyahay ay doonayaan inay qayb ka noqdaan shidaal qorista
dowladda dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay joogto xilligii dhammaan bulshada caalamku ay taageeri lahaayeen si looga gabsado xaaladda ay ku jirto. Dowladda Turkiga ayaa cambaareysa weerar mataana oo Al-Shabaab ay ka geysteen magaalooyinka Afgooye iyo Marka. Ugu yaraan 18 qofood ayaa ku dhimatay 2 qarax oo 4 ka dhacday magaalooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Turkiga oo saaxiibka ugu weyn Soomaaliya dhinaca taageerada la dagaalanka Al-Shabaab ayaa cambaareeyay weeraradaas oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin iyo saraakiil. Turkigu waxa uu sheegay in la joogo waqtigii ugu habooneed ee dunidu si dhow ula shaqeeyay Soomaaliya iyadoo jeed ku tahay in dalka looga saaro Al-Shabaab oo laga adkaado. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay markii aan ogaanay in dad badan ay ku jiraan mas-uuliyiin iyo dad rayada ay ku naf waayeen kula dhaawacmeen weerarada argagixisadu ay ka geysteen magaalooyinka Afgooye iyo Marka ee Soomaaliya, ayay tiri dowladda Turkigu. Turkigu waxa uu cambaareeyay weeraradan argagixiso ee foosha xun, wuxuuna Alle uga rajeeyay naxariista inuu Alle ka waraabiyo, isagoo dadka Soomaaliyeed ee dhaawacyadu soo gaareen u rajeeyay caafimaad degdeg ah. Dhinaca kaletana, dowladda Maraykanka ayaa cambaareysay weerarkaas iyadoo xustay in ay sii wadi doonto taageerada Soomaaliya ee Maraykanka. Maraykanka iyo Turkigu waa laba waddan oo muhiim u ah taageerada iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab marka la jooga Soomaaliya. Labaduba waxay ballan qaadeen in si dhow ay la shaqeyn doonaan dowladda si meesha looga saaro dhibaatooyinka la xiriira amni darrada, isla markaasna ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay dib u soo celiso xiriirka u dhexeeya dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Itoobiya ayaa arrintaasi ka carootay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku jahawareeray cidda Soomaaliya ay danta ugu jirto labada waddan oo muuqda siyaasad ahaan inay aad isku diidan yihiin. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsanaa baarlamaankii 10-aad ee dalka isla markaasna xubinka ahaa baarlamaanka Carabta ayaa ka hadlay muranka webiga Niil ee Itoobiya iyo Masar iyo tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya. Dalxa ayaa waxa uu sheegay in labada dowladood ee isaya ay muhiimad gaar u leeyihiin Soomaaliya, loona baahan yahay in dowladdu ay ka fiirsato go'aamada ay qaadanayso maadaama labaduba ay xiriir wanaagsan Soomaaliya la leeyihiin. Labada dal waxa uu sheegay inay muhiim u yihiin dowladnimada, isla markaasna ay tahay wax la iska kaashanayo horumarinta guud ee waddamada. Sidoo kale waxuu kula taliyay dowladda federaalka inay dhexdhexaad ka ahaato isla markaasna ay ilaaliso xiriirka labada dal iyadoo aan mid gaara ee dal la saarin. Waxaa kale oo uu sheegay in tusaale dhow uu soo qaadanayo ubiga Juba iyo Shabeelle oo uu sheegay inuu ka yimaado Itoobiya, halka Masarna ay arrintaas oo kaleeto ay ku hayso biyixireen kubiga Niil. Soomaalida badan ee ku nool dalka Masar waxay heleen waxbarasho joogto ah. Sidoo kale Itoobiya waxaa noo mara wabiyaasha Juba iyo Shabeelle, waxaana u baahanahay in si wadajir loo wajaho halka guud ee ay tahay in Soomaaliya ay arrintani ka abaarto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay si gaar ah u soo dhaweysatay Masar, halka dowladda Itoobiyana ay iska fogeysay maadaama ay u aragtay Itoobiya xilligan inaysan saameyn ku lahayn wadamada gobolka oo ay ka soconayaan dagaalo sokeeye. Warkeed ka daawanayseen Dunida TV Wagen, taas sidaasi nabad.